sonsaf waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la sii wado wada hadalka iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay in lagu gudbo muranka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinkii muddaysanaa sanadka 2022. Sidoo kale dalada ururada aan dowliga ahayn ee sonsaf waxay walaac xoogan ka muujisay muranka siyaasadeed ee Soomaaliland waqti xaadirkan ka taagan, iyadoo sidoo kale khilaafka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland waxay ku baaqdeen doorashooyinka muddaysan Soomaaliland inay sanadkani ka dhacaan waqtigooda lagu qabto, isla markaana la xalliyo khilaafka Komishanka Doorashooyinka si doorashooyinkaasi waqtigooda ugu qabsoomaan. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Mahad labaad waxaan u jeedinayaa ururada bulshada rayidka ah oo mar walba u taagan horumarinta iyo haddii allaba ku roon yahay dadaalna hadii jalaale ugu jira sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen, muxuu ahaa geed dheeri geed gaabana mar kasta u fuula inay ka shaqeeyaan sidii dalkan iyo qarankani uu horumar u samayn lahaa. Mahadnaq ka bacdi, maanta halkan waxaan isugu yeernay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland qayb ka mid a. Ujeedka aan isugu yeernayna waxay ahayd inaan maanta halkan war saxaafadeed ama kula saxaafadeed ka soo saarno. Kula saxaafadeedkaasi waxa uu daarayay 4 qodob oo kooban. Saa ka warqabtaana dalka wuxuu ku jiraa xaalad cakiran, hadday noqoto mid siyaasiya iyo mid hadday noqoto mid dhaqan-dhaqaale labadaba. Haddii aan si toosa u gudagalo war saxaafadeedkeena, dalada guud ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland sonsaf waxay walaac ka muujinaysaa ismarwaaga ku yimi wadahadaladii u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Sonsaf waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la sii wado wadahadalka iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay in lagu gudbo muranka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinkii muddaysanaa sanadka 2022. Sidoo kale sonsaf waxay ku baaqaysaa islamar ahaantaana ku dhiirigelinaysaa dhinacyada saaya in doorashadii dalka ka qorshaysnayd sanadka 2022 inay waqtigeedii ku qabsoonto. Sidoo kale sonsaf waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo dhowrsanaanta iyo madax banaanida hay-adaha guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loo soo buuxiyo xubnihii iskoodii su-aasilay ama u baneeyey xubnimada guddiga doorashooyinka qaranka si aan hakad ugu imanin ama aan hakad u gelin habsami u socodkii shaqada guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale sonsaf waxay xasuusinaysaa dhammaan jilayaasha Soomaaliland in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo nololeed oo laga dhaxlay kororka maciishada ee sare u sii socda, abaaraha soo noqnoqday, iyo saameynta dhaqaale ee uu sababay gubashadii suuqa waaheed. Sidaa daraaddeed, bulshada Soomaaliland xariirta ahi ma qaadi karto muran siyaasadeed iyo hadal xanaf leh oo horseedi kara nabadgelyo darro. Qaybta ugu dambeysa ee gunaanadku waxa weeye sonsaf waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Soomaaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka, iyo wada noolaanshaha shacabka reer Soomaaliland. Ibrahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.